madaxweynaha Puntland Dr. Abdul Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu halkaasii ka dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Sida uu warbixintaasi ay noogu sii eegayso wariyaha halkaasii SBC oo soo waranta Nimca Xasan Bakaal. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta Jimca ah taariikhdan ay ku beegan tahay 20ka bisha 10aad sanada 2017 soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. madaxweyne Gaas oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dawladda ayaa lagu soo dhaweeyay duleedka Bari ee magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha, madaxda gobolka, degmada, odayaal, haween iyo waxgarad kale. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markuu soo gaaray magaalada Qardho waxa uu gudaha isbitaalka Qardho ka dhagax dhigay mashruuc lagu ballaarinayo isbitaalka, taasoo iska kaashanayaan dowladda iyo bulshooyinka ku nool gobolka Karkaar. Ismaan Cabdi oo Muuse ah gaasimaha isbitaalka ayaa dowladda uga mahadceliyay mashruucan lagu ballaarinayo isbitaalka. halkan maanta wuxuu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay isbitaalka qaybta dhexe oo la dhisay 1960-kii baa la dhisay qaybtan dhexe, 4 qol bay ka koobnayd, iyo adigu OT, qalliin iyo farmashi. Deegaanku waa koray, waa weynaaday, degmooyin badan baa ku soo biiray, gobolka dadkiisii waa batay, maayan deega karin maadaama uu madaxweynuhu dhowr jeer yimina waa u arkay. waxaanuna garanay in qaybtan dhexe la dumiyo oo ay dowladdu noo dhisto. madaxweynaha Puntland ayaa isna sheegay in mashruucani ballaarinta isbitaalka Qardho ay iska kaashan doonaan dowladda iyo bulshada Qardho. sidoo kale sharaf weyn bay ii tahay maanta inaanu dhagax dhigno ballaarinta isbitaalka oo runtii baahi weyn loo qabo adeega runtii caafimaad gobolku aad buu u wanaagsan yahay. haddana waxaan rabnaa intaas inuu kasii fiicnaado, kasii wanaagsanaado. runtii isbitaalkan iyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo maamulaha isbitaalka shaqo fiican bay qabteen runtii, oo aad loogu ammaani karo. runtiina meelo badan baan ka sheegaa sida hagaar la'aanta daacadnimada ay u shaqeeyaan. waa ku soo wareegay gobolka, meelo badan baan tagay, sida caafimaadku u shaqeeyaan waa si aan la qiyaasi karin weeye. aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. maamulaha isbitaalkan waxa iska kaashan doona dowladda iyo wixii kale oo dadweynaha gobolku ay ku biirin doonaan insha Allah. laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo isbitaal wanaagsan. shaqo waa dhisan yahay, waa un ballaarin weeye. waxaan lagu kordhinayo qaybta la sheegay oo ay ka hadlayeen maamulku ka hadlay. waxaan rajaynayaa in waqti aan dheerayn uu ka dhammaado, adeega caafimaad ee gobolka iyo degmada u hayaana uu horumaro, oo runtii uu qayb laba ka qaato adeegyada caafimaadka gobolka. runtii ayaan rajaynayaa. qaar ka mid a madaxda kale ee dowladda sida wasiirka maaliyadda Puntland, xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland, maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, iyo waxgaradka magaalada ayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa uga mahadceliyay mashruucan ay ka fulinayso isbitaalka Qardho iyo sidoo kale mashaariicda kale ee dowladdu ay ka wado deegaanada Puntland. halkan noogu dhagax dhigtay isbitaalka oo rabo dib u habeyn in lagu sameeyo oo waqti dheer dhisnaa, sidoo agaasim uu sheegay ilaa 1960-kii. maasha allah, gobol ahaan caafimaadku inaaga mudane madaxweyne kusoo aragtay. mudane madaxweyne kusoo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii runtii waa magaalo ku caan baxday inay dowladda iyo maamulka u hoggaansan lana shaqaysa. waxaan ka dareemaysaa iyadoo maanta ay Jimco tahay oo dadku maalin nasiibna ahayd oo ay xillu duhura tahay, ilaa iyo saaka dadkaas waxay diyaar u ahaayeen una taagnaayeen, maxabay ugu qabaan weeye dowladdooda. waana ka muuqataa waxqabadkii ugu badnaa dowladihii Puntland soo maray ayaan oran karnaa weeye. marka ugu horreysa waxaan leenahay mudane madaxweyne kusoo dhawow adiga waftigaaga ballaaran degmada Qardho, kusoo dhawow baan ku leenahay guud ahaan mashaariicda socota iyo gaar ahaan wixii gobolkan ka qabsoomay. waxaana idin sheegayaa shacabku ma aha kan keliya, hadda kuwa horena wayna soo mareen, kuwa dambena insha allahu waa jiraan. aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda oo mar walba hadal hayskoodu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ama wixii bulshada lagu horumarinayo. waan ku faraxsanahay maanta in cusbitaalka Qardho halkan la dhagax dhigo. dhisankiisii anigu waan arkay, laba dabaq buu insha allahu noqonayaa. Nimca Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.